madaxweynaha Soomaaliland taladii suxmeed iyo idinkoo ka dhicin xumaan xumaan ugu jawaabay xumaan xumaan ugu jawaabay dawladda maanta joogta hal siyaasadeed iyo mid military ma hayso waxaan ku noolahay no war no peace Soomaaliland wax la ila cayn iyo sool iyo salaag ma jirto Soomaaliland ba jirto بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي مهدل سبحانه وتعالى إلهي وكريم مهدله وحن لين هالشعب غير سومالان يا شعب المسلمين تو ملك كتير شو جنبا رمضان مبارك رمضان مبارك إلهي وحن كبر سبحانه وتعالى بشي خير كيدا إنه نسيه وبشي شند اللي فوري شري الباب دي دا عذاب اللي حي شري إلهي وكوي شند الله وفره إلهي نغير إلهي سونك يا سلام وحنا قبل إلهي وحنا قبل سبحانه وتعالى اللي باتوين كان المسلمين تحي سطى إلهي هكا صار وحنا إن شاء الله ما أنت أنت كيف هديسو حالة ما أنت دلكين ومرية وحال هون إنه وصل مري وحنا حيستا ما أشهد إنه وقع علي شغل الآن عذر كي كوفي إنه هاد من لقي صوب حيستي لقي صوب بوكسي يا أولاد أوح الله وحي معنا كفر لده oo bilaa macna ah aynu ku jirno waxay naga daran aynu xalkeedii hayn xalkeedii aynu hayn dawladda maanta joogta xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso waxaan ku noolahay no war no peace waxaan leeyahay dawladda Soomaaliland ina la timaado xalkii arrinta lagu soo afjar lahaa waxaan leeyahay shacabka Soomaalida ee dhibaatada ka dhacday laascaanood halka uga soo gurman lahayn dadka muslimka islaahay walaalaha hubka iyo cunfiga iyo tacasabka qabiil kale yimid waxaan leeyahay aakhiradiin laashada aakhiradiin laashada dadkan waa dad wada dhashay ilaahay dhul wada siiyay marna si uu kala tagay inta soo hadhuunba isku ooyi doonta inta had soo hadhay ay ilaahay isbaday waxaan leeyahay kula tal ka codsanaya Soomaalida soo gurmatay qabiil ahaan soo gurmatay inaan Soomaaliland ka horta aan la kala jirjirin Soomaaliland wax la ila cayn iyo sool iyo salaag ba jirta Soomaaliland ba jirta Soomaaliland ba jirta Soomaaliland walaa wada noolaanaya biidnaahay kariim walaa wada baraaraya biidnaahay kariim waa cadaalad baa lagu noolaanaya biidnaahay kariim laakiin wax sidaas Soomaaliya loo kala jirjiraya سومان لوح وي وحرس سكارو حرس سكارو يجيك عمو شين يجيك اللي قوم عضو تعرف تكو أبشرة عن قال هذا الله إلهي نك بقصة إلهي كبع قصة إلهي وما دام ساكين تا إيمان تقحلي يقول يهود كقحلي أنا أجا برواقة إن بتجلي ذي كنا ولاين رجال صار يوناج يسوي أكل يسوي مجالس ما أنت را دتكودي قحون تيجين ilaahay aanu badinay abadeen tala xumo tala Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland taladii suxmeed iyo idinkoo ka dhicin xumaan xumaan ugu jawaabay xumaan xumaan ugu jawaabay waxaan leenahay xabad joojinta la sameeyo fariginta wax ka baxayn dadka bidaha ka yimi shisheeyihii aan u dhalan laascaanood kabacdaha laga hadlo sidii ciidamada ciidanka Soomaaliland hal meel la isla gartay oo adduunkan in loo ogyahay in la geyn lahaa laana ma doonino inay meeshaas noqoto meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga oo dhan khasaare geliya badda casa khasaare geliya khatar geliya geeska afrika oo dhan khatar geliya ma doonino nabadgelyo inaan lagu waaraan doonna soomaali waa meesha qura ee soomaaliyeed ee loo soo dalxiis tago ee nabad lagu nool yahay ee diin lagu nool yahay oo ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala ee qofka xumaanta qabta farta lagu fiiriyo joog joog leeyahay waxaan leeyahay dadka aan dad wada dhashayna guri kasta waa lagu ooyay guri kasta waa ka dhimay oo ku dhimay hala joojiyo xumaanta anfiga hala joojiyo hala joojiyo tacasabka qabiilka waa nabi maxamed calayhi salaam wuxuu yiri waa bakhti uraya qabiilka tacasab qabiilka in la isku garto oo la isku ixtiraamo ayaa maaha in la isku dilo maaha waxaan ugu leeyahay garaad jaama garaad ismaaciil waxaan leeyahay garaad ismaaciil garaadkii sidoo Soomaaliland dhan baad heedban ku leeyahay halkaagii ku soo noqo halkaagii ku soo noqo
قريت قبيل هنقون قريت حمان هنقون قريت تعصب عود هنقون تعرقية ين عدين هو ده هنقوم بقوله وعليه إنه صبي هنا تلا لك الدنيا وتكد قالي سو فريا شغل أنت ويفقد لا نبتقولي ويسو حمان إسا طورشد ولا قاعد فريا أنت صح أرين باوس كادو تعالى سيدي قريدي مدح عيد قريش رتي هنقون تلا لك هربا ما واحد فرستي كرسي ليلا مدحويني وحلا يارها تلدي مدحوينة تناسك مدحوينة دقعنتي مدحوينة دلقاتك مدحوينة يارها حنا شعب رئيس ومانا نبتك صوما نبتنا وكعيدون إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو أسبوع كيسو في عيسى حيوان أوكي شي سمع ما شاء الله سيح معاك وش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها